walaalahay in inta khudbaduhu ay socdaan xildhibaanada iyo dadka kale ee howlwadeennada ah inay ilaaliyaan dhaqdhaqaaqa iyo shanqarta. Qof kasta waxaan ka codsanaynaa inuu dhagaysto khudbadaha musharaxiinta. Noo soo galay musharax xiga. Soo dhawow. بسم الله الرحمن الرحيم قدونك الله وضع قل إيه بارلمان كفدرة الصومالية اللي بانا شرفت بدن إيه كلها شعب كي أقل كسرة مشرحين تحيل كما دحوين إيه مدشة كسوغن سراكيشة يعيدا إيه كصومالية إيه هبين إيه معلم بأوتاغن دفاع دلك إيه دلك الصومالية هدينا لفريان دنجرياشة dowladaha saaxiibahanahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad leh oo noo suurtageliyay maanta inaan u diyaar garownay doorashadii muddada dheer aan sugaynay oo ku asteysan 15 May usbuuca soo socda. Mudanayaal marwooyin xildhibaanada sharafta leh, waxaan idin weydiisanayaa, aan idin ka codsanayaa inaad codkiina isiisaan, inaad u hiilisaan isbeddel doonka, inaad u hiilisaan dowlad wanaagga oo ku dhisan la dagaalanka musuqmaasuqa iyo wadaniyadda patriotismka. Waxaad haysataan barnaamijkii isbeddel doonka socda. Waxaan rabaa inaan ka tataabto xagee ka yimid isbeddel doonka. Isbeddel doonku wuxuu ka yimid waxa la yidhaahdo isbeddel doonka fadhiidka ayuu ka yimid, oo taariikhdeena ku suntan aan soo aragnay khibradeena markaan kaashanana muddooyinkii la soo dhaafay aan ognahay wixii dalkan soo maray. Saad ogtihiinba isbeddel doonka socda ama isbeddelka socda wuxuu ka bilowdaa waqtiyadan hadda aan joogno doorashada ah. Waxaa dhasha ama aad doorataan madaxweyne cusub. Madaxweynahaas cusub ma yaqaano waxa adduunka uga soo horreeya, waxaase muhiima inaan idin sheego waxa uga soo horreeya laba arrimood oo muhiima inaan ogaanno ama aad ogtihiinba. Waxa uga soo horreeya la dagaalan ka shabaab iyo cadowga shabaab oo ah argagixiso international ah iyo faragelin shisheeye oo dowlado qaar ay ajende u tahay Soomaaliya inaysan cagaheeda ku istaagin. Qofkaas cusub intaas soo nogeyn yaa wuxuu bilowdaa howlihiisii kale inuu magacaawdo xukuumaddiisa, inuu dowladdiisa dhisto. Lixda bilood ugu horreeya waa isbarasho, lixda bilood ku xigtana waxa weeye waxaa bilowda political instability, xasilooni la'aan siyaasadeed aa bilaabata. Halkaas waxaa ku kala qaybsama golaha shacabka, conflictaa bilowda. Sanad gudaheeda waxaa laga yaabaa inuu ka baxo prime ministerkaas ama xukuumaddaasi ka baxdo. Caado waxaa ah sanadka ku xiga in la magacaabo haddana xukuumad cusub, xukuumaddaas cusubna ay jidkii hore marto lix bilood isbarasho ah iyo lix bilood oo political instability ah. Halkaas waxaa cad labadaas dowladood inaysan waxba qaban oo ay fadhiid yihiin. Dowladda saddexaad, sanadka saddexaad bilaawgiisa waxaa la magacaabaa xukuumad kale. Xukuumaddaas markay lix bilood jirto, lixda bilood ku xigta markii ay bilaaban rabto iskhilaafaad ama khilaaf bilaaban rabo, waxaa la xasuustaa in doorashadii hal sano iyo bar ay ka dhiman tahay. Waxaa la bilaabaa noocee yaan galnaa doorasho, noocee galnaa dastuurka waxaa noogu qoran doorasho qof iyo cod ah. Waxaa la ogaadaa doorasho qof iyo cod inaan laga gaarin, maxaa yeelay labadii sano la soo dhaafay iyo barka
in aan laga shaqeynin wax dowlada ama dowlad wanaag laga shaqeynin waxa loo gala madal iyo heshiis siyaasadeed in lagu dhameeyo een wixii uu nafarayay dastuurka sanadka saddexaad waxa la isku afgartaa heshiis siyaasadeed halkaasna waxa ka bilaawda madal la wareegta hawshii baarlamaanka sanadka afraad baarlamaanka waa la xiraa albaabada la isugu dhuftaa mushaharna ma qaataan sanadka afraad si la iska daba ordaayo sanadka shanaad baa la galaa halkaas iyo doorasho ka dhacda doorashadaas oo ay ku dambeyso 77% baarlamaankii hore inuu soo noqon halkaasi waxaan ku baranay doorasho dadban iyo noocay tahay dowladda ku xigta iyaduna saasay ku bilaabataa saasayna ku dhammaataa xasuun la'aanta siyaasadeed waxay dhashaa ama saamaysaa arrimaha dhaqaalaha arrimaha amniga arrimaha bulshada ayay saamaysaa immediately arrimaha dhaqaalaha markaan ka hadlo bacdamaa dowladda sahaysato oo khilaafaad badan ka jiro qof kastoo xun wuxuu ka fakaraa sidii uga faa'iideysan lahaa waqtigaas la sahaysto aan la isxisaabinin musuq maasuqa cirku maraa waxaa bilowda in dhaqaalihii uu hoos u dhaco maxaa yeelay dakhligii canshuurihii lama aruriyo dakhligii hoos u dhacaa mushaharaad lama bixiyo kontraadyo waxa la bixiya aan sharci waafaqsaneyn mararka qaarkoodna waxaa lala galaa kambaniya shisheeye in lala galo kontraadyo aan waafaqsaneyn shuruucda dalka mararka qaarkood dowladaha lala galaa heshiis aan waafaqsaneyn maxaa ku raahdaa shuruucda dalka bacdamaa dhaqaalaan ka hadleyno world bankii i m f-ka iyo african development bank dee lama shaqeyn karto system ama dowlad aan xasiloonayn musumaasuq keliya musumaasuq uu hareeyey halkaas waxaa dhammaada wada shaqeynta i m f-ka iyo world bankiga markii dhaqaaluhu saas u xun yahayna markiiba waxay saamaysaa arrimaha amniga iyay saamaysaa arrimaha amniga musumaasuqa waa galaa ilaan systemka o dhan yaa wuxuu yahay system fashilmay oo fadhiida ciidamada waxaa gala musumaasuq markiibana waxaa bilowda in aan mushaaraadka la bixin iyagoo awalba mushaaraad fiican aan qaadanayn ciidanka qalabka sida iyaguna waxay sameeyeen bacdamaa faamiliyo xaasas iyo reero iyo caruur ay leeyihiin waxay bilaabaan waxay ahaayaan inay iibiyaan ama ciidanka ka tagaan ama aagaga ay baneeyaan bakhaaradii hubka yaalay suuqaa la keenaa waxaa weeye waxaa ka faa'iideystaa cid alla ciddii xasilooni la'aanta siyaasadeed ama ka faa'iideysanaysa iyo nabadgelyada ay kow ka tahay shabaab iyo dadka oo qaata hubkii oo marka dambena ay ku dhammaato qabiiladii dagaal inuu ka dhaco dhexdoodii arms embargo waana lagu adkeeyaa maxaa yeelay dee waxaa nahay dowlad fowdo ah chapter 7-kana waa sii socoway sii socotaa arrimaha bulshadana saasay u saamaysaa shacabku waa qalbi jaban yihiin bacdamaa dowladdeedii ay haystaan horumar inaba hayaraatay aysan arkaynin musumaasuq uu baahsan yahay waxay noqdaan indifference oo weliba mararka qaarkood dowladda ayay ka soo horjeestaan aniga oo ka faa'iideysanaya khibraddaas waxaan go'aan ku qaatay in aan ka leexdo jidkaas isbedeldoonka fadhiidka ah aan aado isbedeldoonka socda haddana ma bilaabanna halku dhigaan wuxuu ahaa wax runtii muddo dheer soo socday oo ku dhisnaa khibradda anigaan aan leeyahay waxaan go'aan ku qaatay political stability ama xasilooni siyaasadeed dalka inuu galo waxaan uga horeeya xukuumadda aad magacaawdo inay shaqayso muddo dheer taas aad ku wajihi karto fargelinta shisheeye aad ku wajihi karto dagaalkaan kula jirno shabaab waxaan siiyey awooddii ugu badnayd xukuumaddii ugu horreysay 3 sano iyo bar iyo shaqaysay oo ahayd waqtigii ugu faraha badnaa ama ugu dheeraa ay xukuumad shaqayso taas waxay keentay political stability keentay xasilooni siyaasadeed bay keentay waxa ugu horeeya aan soo celina waxay ahayd civil aviationka oo muddo dheer 30 sano ku dhawaad dalka dibaddiisa looga shaqeynaya khaasatan magaalada nairobi ee kenya waxaan bilownay inaan ka shaqeyno dastuurkii oo meel fiican soo gaarsiinay oo hadda sugaya ilaa la gaaro heshiis siyaasadeed heshiisaasi sugaya ilaa cutubyadiisi kulli ay dhammaadeen waxaan aadnay safaro aan ku bixinay puntland iyo galmudug halkaasoo dadka soomaaliyeed aan ku soo boqonay iyo xaaladihii ku jiraan waxaa noo suurtooday inaan dadka soomaaliyeed gaalkacyo degan aan dib u heshiisiin u sameyno oo muddo dheer ku dagaalamayay
magaaladuna ay kala go'neyd. Waxaan ka shaqeynay inaan odayaasha iyo dhaqanka isu keenno oo aan magaalada isu furno dagaal dambana uusan ka dhicin. Sidaasoo kale magaalada Caabudwaaq shan qaybood ay u qaybsanayd, 7 sano dadka isuma gudbaynin, dib u heshiisiin aan ka sameynay, ilaa haddana waa isu furan yihiin. Magaalada marka oo ugu dambeysay oo iyada naftigeeda muddo dheer dhib ku jirtay, waxaan geenay dib u heshiisiin. Dib waxaan u soo celinay wadahadalkii Soomaaliya iyo Soomaaliland. Waxaan diidnay shisheeye faragelintiisa waa diidnay pressure in la saaro, waa diidnay wax ay rabeen inaan yeelno. Maxaa yeelay annaga waxaan loo doortay naloo dhaariyey maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo danteeda. Taas waxay keentay inaan ku guuleysanay murankii badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyey. Muddo dheer kadib waxaan ku guuleysanay UN Human Rights Commission, ilaa xaaladda siyaasaddu way degan tahay oo khilaaf ma jiro, oo markii labaad naloo doortay. Waxaan ka shaqeynay oo aan aad iyo aad aan u soo dhaweynay dalka inuu galo qof iyo cod. Waad ogtihiin shaqo badan aan qabanay, baarlamaanka waa keenay sharcigii, sharcigii aan keenay waa nalaga diiday sharci kale keenay, kaasoo keenay inaan ku dhammaano doorasho dadban. Laakiin wax alla wixii awooddeeda ahaa, karaankayga ahaa, waa gaarnay. Tan ugu muhiimsan aan rabo inaan xasuusiyo, dowladdayda waxay difaacday sharafka iyo karaamada baarlamaanka. 5 sano oo aan joogay baarlamaanka, marnaba marka laga reebo intii yareed oo doorashada ku jirteen, baarlamaanka shaqadiisa waa socotay. Waa la isku dayay baarlamaanka in la kala diro. Baarlamaanka waxaan xaqiijiyey mushaharaadkooda inay helaan, shaqooyinkoodana si dhammaystiran ay u qabsadaan oo markii ugu horreysay ah. Arrimaha dhaqaalaha waa la dagaalnay musuqmaasuqa. Waxaan keenay diiwaangelin shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida, waxaan kor u qaadnay dakhligii dalka, waxaan si toos ah oo joogto u bixinay mushaharaadkii shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida, waxaan joojinay sida khaldaneed lagu bixinayay maxaan ku raahdaa kontraadyada, waxaan aad ula shaqeynay, si dhow ula shaqeynay World Bankiga iyo IMFka iyo African Development Bankiga, iyagoo runtii na siiyey oo ay ku mahadsan yihiin, na siiyey budget support. Waxay kaloo nagala shaqeeyeen death reliefka, afinta deemankii aan qabnay oo aan gaarsiinay ilaa 2 bilyan ku dhawaad in nalaga cafiyo. Aan sugeyno haddii isbedelkaanu sii socdo 3 bilyan sanadka soo socda inay naga cafiyaan. Maxaa yeelay waxay aamineen isbedelka socda inuu dhab yahay, waxay aamineen dowladdan inay tahay dowlad hufan oo nadiif ah, yay aamineen. Saas darteed wada shaqeynteena aad iyo aad yaan suusoo dhawaanay. Arrimaha security-ga way saameysay. Waxaan la dagaalnay iyada lafteeda musuqmaasuqa. Waxaan sameynay registration iyo diiwaangelin ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan. Waxaan kor u qaadnay mushaaraadkooda, waxaan bixinay mushaaraadkooda si joogto ah, inkastoo yar tahay. Waxaan xaqiijinay oo aan proof gareynay tababarkooda iyo tayadooda iyo tiradooda ciidanka qalabka sida. Waxaan xakameynay hubka iyo rasaasta oo hal ballot oo annagu aan leenahay aysan jirin wax suuqa yaala oo aan xakameynay. Waxaan ka xoreynay shabaab sabiid iyo caanoole oo dhigle janaale iyo marka. Waxaan develop gareynay Somali Transition Plan oo aan ku bedelayno AMISOM, aan u bedelayno ADMIS oo mandate-koodan bedelayno, iyaguna ay insha Allah waqtigooda ka dhamaanayso 2024 waqtigooda ka dhamaanayso. Arrimaha maxaan ku raahdaa bulshada, waxaan barmood gareynaa annaga patriotism yaan barmood gareynaa. Ummadda Soomaalida waxaan kula talinaa inay qabiilka ka fogaadaan, rajadoodii kor baan u qaadnay. Waxaan ku dhiirigelinaa midnimadooda. Waxaan bixinay service delivery ama adeega bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka. 24 iskuul yaan gacantii dowladda kusoo noqotay, 65 arday yaa free ku dhigata. Caafimaadka dhowr cisbitaal ayaa gacanteena kusoo noqotay, ilaa 200,000 oo patients ah. Waa sidii aan ula wareegnay, waxbaa loo qabtay. Arrimaha maxaa soo socda, gooliska aan damacsannahay political stability inay sii socoto, in dalku uu galo qof iyo cod insha Allah, annagaa ugu dhow wax samayn kara. Qof cusub hadduu yimaado ma gaari karo. Xisbiyadii inaan xoojino, in aan compete gareyno Security Council membershipkeeda insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo, oo 11 sano ka hor ee noogu dambeysay, inaan u tartanno African Union leadershipkeeda. Arrimaha dhaqaalaha
debt relief inaan dhameystirno oo laga cafiyo investment iyo maalgashi xoog leh inaan ka shaqeyno blue economy khaasatan fishery iyo agriculture iyo livestock inaan dhalinyarada shaqo abuur u sameyno haduu Ilaahay raado Soomaaliya inay mar kale noqoto dal normal ah hadda anagu normal manihin arrimaha security-ga dalka inaan ka dulqaadno arms embargo chapter 7 inaan ka dulqaadno shabaabka aan la dagaalno hay'adaha amniga aan u kordhino mushaaraadkooda aan dhameystirno shaqada wanaagsan ee hayaan admis oo ciidamadeena qalabka sida ay la wareegaan shaqadooda. Wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.